رئيس الوزراء إنجليز كاستي مرايا شيغين وقرشين يتلابين أدوغو وح لوغا قبانا يوددك وح تهريبية يسيدي لورد ملاها تيرا دادك يكتلاب يكنال كيوكي قرشاي حكومة دي هوري كونسيرفاتيف كوكو دوني سيين دادك مهاجرين تعلوغو مسافرية روان داية ماشاكا سارين حس بيغا حدا تلا دهاية الليبركا لغا بلابا ساقالية طبان كي بيشان أغوستو وحا كنال كاكو بي ساقالية طبان كون لابا بقول يافرية ساقاشن قف تاسيو واتيرك بدان سندكي هوري بيشان أوكال بسند کی صدح یا لباتن که انگریز که ای گلین داد گاره یا سگال یا لباتن کن آفر بقل تدبی صدق افکو آسی و استعمال یا دومه یر یر برسی وحا کسی بدنا سند کی هره لبا کن لبا یا لباتن که ایلگا سی وحا کنال که تلاوشن یا آفر تن کن تدوا بقل یشن یا کن تن قف وانا تیره دیگو بدنای دید دل کاسی گشتن یا لبا کن سیده دیو تبان کی ایلگا سی و لسمی تیره کوب که مهاجرین تا کودهان تیره ده مهاجرین تا هی انگریز که گشتن یا ایلگا سی وحا گاره یا نین که بدن بقل یا صدن کن و قف و دل kala duwan ka yimiday sanadkan si dhamaan ee dadka u dhashay afghanistan ayaa ah kuwa ugu badnaa ee ka gudbay kanaalka waxayna ku dhawaad shan jeer ku jibaarmiyeen dhamaan dadka kale ee doomaha yar yar ku soo galay ingiriiska iraamiyiinta ayaa lagu sheegay inay ahaayeen 212 halka muwaadiniinta turkiga lagu sheegay 211 waana labada jinsiyadood ee ugu xiga afghanistan dadka doomaha yar yar ku soo galay ingiriiska tan iyo bilowgii sanadkan tirada doomaha yar yar ee ka gudbay kanaalka ayaa lagu qiyaasay 85% waxayna ahaayeen rag kuwaasi oo inta badan lagu diiwaangeliyay inay da'doodu ahayd 25-29 jirka ururka caalamiga ah ee socdaalka ayaa muhaajiriinta ku dhintay kanaalka ingiriiska ku qiyaasay 188 qof intii u dhaxaysay sanadkii 18-ka ilaa dhammaadkii bishii la soo dhaafay 24-ka saddexdii bilood ee ugu horreysay sanadkan waxaa magangelyo ka raadsaday ingiriiska 19,000 qof 359 qof halka sanadkii ka horreeyay 23-ka ay ahaayeen 488 qof sanadkii 2020 wax ka yar 100,000 qof ayaa codsaday magangelyo iyadoona doomaha yar yar ee xilligaas yimiday ay ahaayeen 154 tirada sanadlaha ah ee codsadayaasha magangelyada waxaa ku jiray kuwa dadkooda ay u dacwoodeen kuwaasi oo gaadhayay 103,000 sanadkii 2020 xilligaasi oo dadku ay kasoo cararayeen iska horimaadyadii ka jiray dalalka afghanistan soomaaliya iyo ciraaq tiradii xilligaasi waxaa ku yimiday hoos u dhac iyadoona mar kale muhaajiriintu ay dib u bilaabeen safaradoodii doomaha yar yar sanadkii 2010 xilligaasi oo dadkii ugu badnaa ay ka soo qaxeen Suuriya dalka Afghanistan ayaa 2 sano ee u dambeeyay ahaa dalka ugu badan ee magangelyo doonka Ingiriiska soo galay ay ka imanayeen waxaana sanad kasta lagu qiyaasaa 9,307 qof ay ka soo gudbeen kanaalka Ingiriiska dalka ku xiga waa Iran kaasi oo dadka magangelyo doonka lagu sheegay 7,400 qof sidoo kalena waxaa tiradan ka agdhow dalalka Pakistan Hindiya iyo Bangladesh balse sanadkii 2022 Albaniyaanka ayaa ahaa jinsiyadii ugu badnayd ee gashay UK waxaana lagu sheegay xilligaasi 17,300 qof ay ku jireen dad loo dacwooday inkastoo 3 meelood meel ay ku yimaadeen doomaha yaryar wixii ka horreeyay 6-dii bishan Agoosto ee sanadkan 2020 waxaa fiisooyin la siiyay 216,600 qof kuwaasi oo u dhashay dalka Ukraine waana kuwa ku yimaaday dariiqo sax ah walow aanan lagu darin kuwa tahriibka waxa kale oo jirta qaabab kala duwan oo dadka qaar ay ku yimaadaan Ingiriiska oo ay ka mid yihiin qaxoontiga Afghanistan iyo muwaadiniinta Hong Kong dad iyo badan ayaa waxa ay sugaan inta la tixgelinayo sheegashadooda bilo iyo sanado badan ayaanay gaadhaa ra-iisul wasaarihii hore ee UK Rishi Sunak ayaa markii uu xafiiska joogay ballan qaaday inuu joojinayo sheegashooyinka dadka qaar ee dhanka da'da sanadkii 23-kii balse 4,500 qof ayay kiisaskoodu adkaadeen kuwaasi oo sugaya go'aanka natiijada dhammaadka sanadkan tirakoobka rasmiga ayaa muujinaya in 14-kii Abriil ee sanadkan dad gaadhaya 2,377 qof oo ka mid ah magangelyo doonka ay weli sugay ayaan go'aankii hore xafiiska qaabilsan arrimaha soo galootiga ayaa dalka ka saari kara dadka aan sharci ahaan xaq u lahayn inay sii joogaan UK sanadkii 2020 qof oo aan magangelyo la siinay ayaa dib loogu celiyay dalalkoodii intii u dhaxaysay sanadihii 18-ka iyo 23-ka xilliyo kala duwan ayaa dad magangelyo doona la celiyay dhanka kale bishii diseembar ee 23-ka xafiiska arrimaha soo galootiga ayaa shaaca ka qaaday in ka badan 408 qof oo ku yimid مدد دوما يرير ويدي بعليين حسن برد علي CBA TV هرقيزة